magaalada dhuusamareebe ee xarunta maamulka galmudug waxaa shir ku leh ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere iyo sidoo kale wadaadka madaxda u ah ururkii ahlusunna laakiin ku hubeysan magaalada dhuusamareeb. diyaarad maanta la filayay in ciidamo booliis ah ay geyso magaalada dhuusamareeb ayaa ciidamo wadaadkaas ka amar qaata. waxa ay xireen garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb oo ay diideen iyadoo warar xoog ogaal ah ay sheegayaan isla diyaaradaas inuu doonayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya uu kaga soo baxo magaalada dhuusamareeb oo uu ku yimaado magaalada muqdisho. ciidanka booliiska ayaa waxaa diiday macalin maxamuud sheekh xasan farax iyadoo uu xigay shir deg deg ah oo ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo wadaadkaasi. warka ku saabsan sida ay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb wax uga dhaceen waxay noo haya Rijaal Cabdi. wararka naga soo gaaraya magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ay dhawaan ku biiray maamulka galmudug inay la wareeyeen gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugnaayeen isla markaana ay isku hayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku sugan dhuusamareeb cidda lagu wareejinayo gacan ku haynta garoonka, maadaama qaar ka mid ah degmooyinka gobollada Mudug iyo Galgaduud mas-uuliyiinta ku nool ay sheegeen inaysan imaan doonin kana soo degan doonin garoonkaas haddii ay gacanta ku hayaan ciidamada ururka Ahlusunna Wal Jamaaca. qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka amar qaatan macalin maxamuud oo ah hogaamiyaha ururka Ahlusunna inay maanta la wareeyeen gacan ku haynta garoonka kadib markii la sheegay inuu macalinku kasoo horjeestay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo laga qaadayay magaalada Muqdisho isla markaana la geynayay magaalada dhuusamareeb. macalin maxamuud iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa isku khilaafay habka loo marayo ciidamada cusub ee ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la geynayo magaalada dhuusamareeb, kuwaasoo sugi doona amniga doorashada iyo sidoo kale ergooyinka ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta dhawaan ka furmaya magaalada dhuusamareeb ammaankooda. inkastoo weli aysan si rasmi ah uga hadlin mas-uuliyiinta galmudug ee ku sugan dhuusamareeb iyo kuwa Ahlusunna Wal Jamaaca iyo mas-uuliyiinta dowladda, haddana wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada garoonkaas la wareegay uu soo diray macalin maxamuud isla markaana uu ku amray wax ciidan ah inaysan garoonka kasoo dega karin ayna dib ugu celiyaan diyaaraddii ciidamo sidee ka timaada magaalada Muqdisho. xildhibaan Axmed Macalli Fiiqo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku daadgureynayso magaalada dhuusamareeb, kuwaasoo ay sheegay inay qayb ka yihiin ololaha dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay dib ugu soo laabato 2020-ka isla markaana kuraasta xildhibaanada ciidankaas ay yihiin kuwii sidoo xoogga ku soo saari lahaa. xildhibaan Axmed Macalli Fiiqe ayaa sidoo kale tilmaamay inay nasiib darro tahay in ciidamo lagu daabulo magaalada dhuusamareeb oo ammaan ah isla markaana magaalada Muqdisho oo amni darro ay ka jirto ciidamadii lagu talagalay inay dadka amnigooda sugaan laga daadgureeyo. mas-uuliyiin ku sugan magaalada dhuusamareeb oon caawa la xiriirna ayaa sheegay in weli kulanka uu soconayo labada dhinacna ay ka wada hadlayaan sida laysugu fahmi lahaa howsha ciidamadaas iyo sababtii ka dambeysay keenitaankooda, maadaama sida ururka Ahlusunna ay ku doodayaan aysan jirin baahi amni oo wakhtigan ciidamo dowladda federaalka ah ay u geyso magaalada dhuusamareeb. ciidamada ka tirsan kuwa Ahlusunna ee ay dhowaan dowladda Soomaaliya sheegtay in la qarameeyey waxaa la sheegay in shalay ay qaateen mushaharkooda bilaha ah iyaga oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana isla maanta amar ka soo baxay wadaadka ugu sarreeya ururka Ahlusunna ee gobollada dhexe ay fuliyeen iyaga oo ka hor yimid dalabka dowladda ee ahaa in ciidamo booliis la geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada dhuusamareeb, waxaana ay gebi ahaanba joojiyeen shaqadii garoonka magaalada dhuusamareeb. mas-uuliyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaankaas ayaa waxay sheegeen in labada dhinac ay muhiim tahay inay aad uga wada hadlaan waxyaabaha isfaham waaga keenay ee labada dhinac midba tallaabo uu qaaday iyada oo weli aansan wax war ah ka soo bixin shirka u socda macalin maxamuud iyo ra-iisul wasaare xasan cali qeere. wixii kasoo kordhaa wararkeenna iyo barnaamijka dhacdooyinka ee caawa ayaad uga bagan doontaan amaraydurisaara.com ayaad hadba xaaladda kasoo korortaa idinkugu soo gudbin doona.
dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu soo saaray wareegta lagu magacaabayo guddi ka shaqeeya arrimaha maamulka maadaama uu hakad galay wixii ka dambeeyay gelinkii dambe ee Arbacadii halkaas oo xarunta dawladda hoose uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah kadib markii sida la sheegay haweeney walxaq qarxad ku xirnaa ay gudaha howl shir ay ku lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir isku qarxisay waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd iyadoo uu ku jiro duqa Muqdisho oo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo cisbitaal ku yaalla waddanka Qatar kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Ibrahim Dheera ayaa magacaabay guddi sii wada howlfulinta maamulka gobolka Banaadir si aanay u joogsan adeegyada bulsho ee maamulka uu qabto afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa akhrinaya guddigaas iyo waxa shaqadoodu ay tahay kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibrahim Umar Mahadalle Ibrahim Dheere asigoo ka duulaya sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dawladda hoose ee xamar u haysay shacabka Soomaaliyeed isla markaana shaqooyinkii ay si caadi ah xafiisada ugu soo noqon lahaayeen waxa uu magacaabay guddiye kala gedisan kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii loo dardargelin lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka Banaadir u haya shacabka Soomaaliyeed kusimaha duqa Ibrahim Dheere waxa uu faray dhammaan agaasimi ku-xigeenadii ay ka baxeen agaasimiyaasha inay si toosa boosaskii u buuxiyaan howlihii shaqana ay u wadaan sidoo kale guddoomi ku-xigeenadii degmooyinka ee iyaguna ka baxay guddoomiyaashii degmooyinka waxa uu faray in howlihii shaqo ee ka socda degmooyinka ay dardargeliyaan isla markaana shaqooyinka wadaan dhinaca kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxay muddo 3 maalmood ah oo ay sheegeen in baroordiiq loo sameynayo mas-uuliyiintii waxyeellada ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay gelinkii dambe ee Arbacada xarunta aqalka dawladda hoose ee Muqdisho loo fasaxay shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir waxaana muddadaasi 3 maalmood ah ay ka bilaabanaysay maanta oo ahayd Sabti dawladda Soomaaliya waxay ku hanjabaysaa inay shatiyada ama ruqsadaha shaqo kala noqonayso dugsiyada madaniga ah ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho iskuulaadka aasaasiga ah ayaa waxay wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya sheegtay in ruqsadda shaqo ay kala noqonayso haddii aanay u hoggaansamin amarka wasaaradda oo ah isticmaalka manhajka cusub ee wasaaradda ay soo diyaarisay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dawladda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre oo maanta ka hadlayay tababar loo furay macalimiin ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay sidoo kale kormeeri doonto sida loo dabaqayo manhajkaas iyo in la isticmaalayo isaga oo sheegay in wasaaraddu ay qaadi doonto tallaabo ay ka qaadi doonto iskuul kasta oo ka madax adeega manhajka waxbarashada ee wasaaradda ay soo diyaarisay isticmaalkiisa hay-ad kasto dugsi kasto wuxuu ku qasban yahay in fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad buugtaas uu isticmaalo annaga wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan waa naga go'an tahay inaan hubinno in manhajka la qaato dugsiyada qaarkood imtixaanka hadda la soo dhaafay waxaa badnaa dugsiyo badan oo runtii mug badan leh oo hal arday ka baasay hadda waxaa qiyaasi dugsi dhan oo hal qof ka baasay oo hal iskool ahayn 2 iskool ahayn 3 iskool ahayn 4 iskool ahayn 10 iskool ahayn waxaan rabnaa inaan hubinno dugsiyadaas haddeeba sii jirayaan dugsiyada meel kasta ay waddan ka joogaan inay isticmaalaan dugsiga isticmaali waayo sabab uu isticmaali waayaan in noor muuqato sababtu waxay doontaa noqoto qofkii aan isticmaalin dugsigaan isticmaalin dugsigaas shatigaan kala noqonaynaa waalidiinta dugsigaas xarun geysatana TV-ga ma sheegaynaa iyo raadiyaha waan leenahay kulli go-in ardagaaga meel cidla ah ayaa lagu wadaa inaan heerkaas isla gaarno ma rabno waxaa loo baahan yahay in la isla dhigo nuglaado
وعلو بهي اللي يسكون بالسنادو تعليم فوضى يقفل بماش وحرقين وعهدو كما شقين كرة وزير كواح برشادة دولة سوماليا عبد الله قود حبر أيوها فافاهين واحي كسو بحيسا دقال عيدة مدى سومالي لان ايو مليشي او هقاميو كورنيل عاري كواسو ما انتا كود دقال لما يديغانا كاترسن قبل كسنك بركان احمد يفو ايا اينو هاي انت اللي حقيجيه الاسكري او عيدن كمامو الكاسو مالي لان كاترسن ايو اكو داو عمي دقال دح مري ودقال ديغان كو lagu magacaabo karin ku dhaxmaray ciidamada maamulka Soomaaliland iyo jabhada uu hoggaamiyo jeneraal Caare ee maamulka Puntland taageersan waxaana deegaankaasi uu ka tirsan yahay gobolka Saraag jabhada Colonel Caare ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen deegaanka karin oo ay ku sugnayeen ciidamada ka tirsan maamulka Soomaaliland dhaawaca askariga ayaa la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Ceregaabo waxaana uu ka tirsan yahay guutada 99-aad ee ciidanka Soomaaliland sida ay xaqiijiyeen dad goob joogayaala dagaalka ayaa yimid kadib markii jabhada Colonel Caare ay shalay ka guureen goobtii horay ay u deganaayeen una dhaqaaqeen deegaanka waa deegaankan cusub oo ku yaala jidka muhiimka ah ee Tabca waxaana la soo warinayaa in magaalada Ceregaabo ee gobolkaasi Sanaag hadda lagu arkayo ciidamo badan oo horle u ka tirsan maamulka Soomaaliland waxaana jirta in dagaalku uu dajisan yahay ama uu qaboojisan yahay iyadoona aysan jirin wax rasaas ah oo dhacaysa waxaana dadka qaar ee maamulka Soomaaliland gaar ahaan gobolkaasi Sanaag ku sugan aagga uu dagaalka uu ka dhacay ayaa soo sheegaya in ciidamadan ay suuragal tahay in ay u jihaysaan dhinaca magaalada Karin waa dhinaca deegaanka Karin oo dagaalku uu ku dhaxmaray ciidamada militariga maamulka Soomaaliland ee jabhada uu hoggaaminayo Colonel Caare oo 90 kilometer u jirta Soomaaliland ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay deegaankaasi waxa ay geeyneysay ciidamo aad u fara badan si ay sheegtay ay kaga hortagaan khataro iyaga ku iman kara haddaba iyadoo xaaladdaasi ka taagan tahay gobolka Sanaag waxaa galabta warbaahinta Hargeysa kula hadlay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi waxaana uu sheegay in ku howlan yihiin dhammaynta xisadda ka taagan gobolka Sanaag Sanaag way dhammaan doontaa saa hore uu sheegay haddii Alla ilaahdo nabad baanay ku dhammaanaysaa wax walba waqti buu leeyahay waxaa la miraha geedka markay bislaadaan iyaga soo dhaca iyadoo cidina soo goynay dadkana nabadda waqti baa la siiyaa qof walba waa dhegaystaa waqti bay qaadataa way daal badan tahay laakiin tarad marka dambe iyadoo fiican u bislaatay ay soo go'i doontaa waanay dhowdahay haddii Alla ilaahdo wax warwaro weyn oo halkaaga jira ma jiro waa lagu dhan yahay odayaal iyo dowlad iyo ciidan waa laga midaysan yahay in arrintaa nabadda ay ku dhammaato dhagu xukumad ahaan waxaanu diyaar u nahay oo nu wadaynaa annagoo sharciga dalkana aan ku xadgudbayn in wax wal oo xag ayaga dulqaad iyo maaragtay qaboojin iyo gacawalaatinimo ah inaanu u fidino oo dulqaadano annagu inta badan dabcino wixii nalaana dulqaadano keliya wixii sharciga aan la dhaafi karin mooyaan waxayna tahay waa arrin fudud meel gaabba ay marsaa meel dhow iyaduna insha allah way noo dhammaan doontaa saaka uu xogay barbaa xisadu kacday ilaahay mahadi way degan tahay imaka saacadda arrintu arrintu way degan tahay odayaashii tarayaashii ciidamada barasaabkii halkii ka wadaan waxay ku soo noqotay arrintii nabadda iyo hadalka taasina waa ilaahay mahadi madaxweyne Muuse Biixe Cabdi madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay xisadda iyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag oo maanta ugu dambeysay ay halkaasi ku dagaalameen maleeshiyada oo hoggaaminayo sargaalka gadoodsan ee la yiraahdo Colonel Caare iyo sidoo kale ciidanka maamulka Soomaaliland